أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تانال كينا هدي آد نوغو عصوبتهاي مع السند خيز الوزارة حلقة السينة محمد حسين روبلي أياد بكتريق أدري مدحوينة وقتي كداعي محمد عبد الله فرماجي سلا مركاسين صوصاري قرال جواب وأحيسة سياسة ديت إيه كدح قرحدي أسيقا إيو مدحوينة وقتي كداعي محمد عبد الله فرماجي يوريك تدي وهابين دحداسي صوصاري فرماجو حيسة عروس أياد لقدريم يا مقالة مقدشو والصحافيات كايا لويري سيدا أي لوضا سعودان بلشدة صومالية دالك وحا وكجرا مرحلة أذك أو دمان هيا ده الدستوري غاهي وكدام ماضي مدحليد كوذي عاديق أحالونا باهن يهي إنسي حلقاس نماليه لوغا قدبو دالك مرحلة داك لقور كايس لمركاسنا لغا سارو رئيس الوزارة محمد حسين روبلي اي حكومة ديسو وحا اي حلقا فولينتا اي دالك لوريك تي حلي آدو أذك أو صومالي اي وجهي سي حيسادو قدها اي الدبادة اهي كواس أو كيني إن لغو سيكتو إن دالكو أوكو نوغدو بربر اي عولاد سوكي اي لغو يروار بحينتك صوباح دي حفيز كرئيس الوزارة روبلي سيدو كلا وحا حسيد مدن إن وذا حاجو ديادا لغو حقا جين ايو حرير كدبادة اي صوماليا ايهين كوات دو ريا مدح بناني دا اي سياسة دا قران ك صوماليا دو واجب دستوري اهي او كساري يا هاي رئيس الوزارة اي حكومة ديسا لنكا كلان اي حيرين ايا danaha shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogan iyo dhimista nooc kasta oo ah naceeb iyo colaad laga maarmi karo habeen dhaxdaas ayay ahayd markii madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo soo saaray dikreeto madaxweyne isla markaasina waxa uu yiri hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya wax heshiis ah ma gali karaan inta lagu guda jiro doorashooyinka qaranka tan ayaa jawaab cad u ah madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo xukuumaddu waxa ay sidoo kale mas'uuliyad ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda sugidda nabadgelyada dalka ilaalinta danaha dalka iyo dadka soomaaliyeed sidaas la mid ah dastuurka qaranka ayaa u xil saaray xukuumadda federaalka ahi wada xaajoodiyada la xiriira kaalmada dibadda ganacsiga sida ku cad qodobka 103 ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra'iisul wasaare cusub la dhaarin doono ra'iisul wasaare xilka haya iyo golihiisa wasiirada waxay sii haynayaan xilka waxayna fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dawladda si xil gaarsiin ah taas oo ra'iisul wasaare iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa in ay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurka saaray isla markaasina meesha كساريسا إن وحكت آهي كوي مادا شاقوينك الدولادة أيا لغو يري ورك كصوبحي روبلة لنا عكال عيد مادا أمانك الدولادة فيدرالك صوماليا أيا كجوابي عواشا كتمت شعبك كردخان مقدشا وحينا سميين هول قلك دان أهددك استعمالا من دوريها إيو كوكا قنعصدا هول قلدا أو أها كو بلارنا أيا وحا لغا سميي إنت بدن قبل كبنادر وحانا لغو سو قبتي تردد بدن أه أي قعانتا كو صور ديجين عيد مادا قرنك صوماليا تليا كوحيجين كعيد مادا بوليس كصوماليا سكيه حسين احمد او ور قرال اي سو سارتي ايا كور بحيث باريتان داسي وحانا اي شيكتي اني او جوابيان عوشة كتمد دادك شعبك اي اي كور دقم قدها عاصمتا سيدو كلا وحي انتاسي سي راعيسي هول قلداني وحي كجوابيان عوشوينك اي بلشدا كسو قدبيين مداشا الى وداك قدك سقال سقال حل يو عوانا دا بلشدا اي سي تو سحي وغلا حريري كران عيدما دا بوليس كا صومالي دو قدن بنتي وحي هوستا كا حريخ دي ان عيدما دا امان كا اي سي ودي دونان هول قلا دا ايو باريتا ندا كا سعودا مقدشو سي لو حقيجو امنيقا عاصمة دا لنا عكال رئيس الوزارة محمد حسين روبلا ايا شير دك دك هاي ويري مشرح عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي ور قرال ايو كا صوبحي حسبيقا عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي لغو يري مشرح مدحوين مدن عبد الرحمن عبد الشكور ورسما ايا كولن اي الباب بدو خريين او ساعد فربدن قاتل لي يا رئيس الوزراء محمد حسين روبلي كولن كان ايا لوغه حدلي ارمه فربدن او اي كميديين دورشوينك يا حالده او دنبيه اي سياسه دلك حفيز كورفافينتا حزبغا ايا ارنتاسي كسو حدلي si kastaba ha ahaatee Roble oo iminka ay si weyn isku hayaan madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa bilaabay inuu kulamo la qaato musharaxiinta mucaaradka kuwooda ugu tunka weyn xaaladda farmaajo iyo Roble ayaa ah mid aad u kacsan waxaana laga dareemayaa gudaha dalka Soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah garabka cabdixan cabdullaahi oo gudoomiye doortay kadib markii shalay garabka mahdi guuleed ay hoggaaminayaan fila Soomaaliya ay doorteen gudoomiye isla markaasina khilaaf xoogan ayaa ka soo baxaya doorashooyinka gobolada waqooyi ra'iisul wasaare Roble ayaa sii qasay oo garabka mahdi taageeray afar xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa doortay gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen kadib markii guddiga doorashooyinka garabka ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka ay doorteen gudoomiye cusub
garabka cabdi xaashi abdullahi ee gudiga maamulaya xulista kuraasta gobolada waqooyi ayaa mar kale gudoomiye u doortay suleyman caydiid cusmaan halka ay ku xigeenka u xusheen cabdi shakuur abiib xayir arintan ayaa cirkiis ku shareertay isla markaasina waxay u muuqataa doorashooyinka qaranka in ay iminka halisii gelayso talaabadani waxay u muuqataa mid ay uga jawaabayaan codayntii sabdidii ka dhacday teendhada afisyoone ee xukuumadda xilgaarsiinta iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ay garwadeen ka wada ahaayeen qadar xiriir xuseen ayaa loo xushay guddoomiyaha guddiga ee garabka mahdi guuleed halka najiib xuseen samatar uu ku soo baxay ku-xigeenka kadib markii uu ka adkaaday ammaal sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka heer federaal qodobka ugu culus ee dhinacyada isku hayaan ayaa kale ah cabdi xaanshi oo doonaya in doorashada guddoonka lagu galo heshiis iyo dhinaca kale oo ka faa'iidaysanaya tirada badan ee xubnaha guddiga ka haysto dhinaca cabdi xaanshi cabdullaahi ayaa keliya guddiga ka ah afar xubnood walow guuleed dhinaciisa uu haysto afar xubnood haddana waxaa u wehliya saddex kale oo Rooblo soo magacaabay kuwaas oo u janjeera dhinacyo mahdi guuleed islamarkaasina ra-iisul wasaare maxamed xuseen Rooble ayaa garab siiyey mahdi guuleed waa doorashadii labaad oo ka dhacda muqdisho Rooble oo si buuxda u taageeray garabka mahdi guuleed islamarkaasina waxaa laga dareemi karaa in Rooble ama fila soomaaliya ay si toosa ula jirto mahdi guuleed dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen Rooble ayaa hambalyo degdeg ah u diray guddoonka garab ka mid ah guddiga doorashooyinka somalilan ee doorashadooda ka dhacday magaalada muqdisho qoraal daqiiqada kadib ka soo baxay xafiiska Rooble kadib doorashada khilaaf hareeyey oo isagu amray ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ku booriyey xubnaha guddoonka la doortay in ay dardar geliyaan sida ugu dhaqsaha badan doorashooyinka iyaga oo kaashanaya guddiga heer federaal ee dowladda federaalka soomaaliya ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inuu sii wadi doono waanwaantii uu ka dhex waday siyaasiyiinta soomaalilan oo ay kala hogaaminayaan guddoomiye cabdi xaanshi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi guuleed arrintani ayaa imaanaysa iyadoo ra-iisul wasaaruhu aqoonsaday guddi hal dhinac ah isla markaasina qayb ka noqday labadii garab ee siyaasiyiinta gobolada waqooyi halkii uu dhexdhexaad ka noqon lahaa ceeb iyo fadeexad ayaa ka dhacday isla markaasina guddoomiye cabdi xaanshi cabdullaahi ayaa wacad ku maray in ay doorasho gooni ah ku qaban doonaan magaalada muqdisho dhinaca kale xildhibaan jeeso oo digniin culus u diray madaxweynaha wakhtigu ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo xildhibaan daahir amiin jeeso ayaa safarka ay muqdisho ku imaanayeen wasiirka arrimaha dibadda kenya ku sheegay inay tahay wax aad looga xumaado maadaama uu sheegay in dalka uu ku jiro xaalad doorasho xildhibaan jeeso ayaa sheegay inuu madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo uga digayo safarka ay umamaamu ku imaanayso muqdisho isagoo taasi sabab uga dhigay in safarkeeda uu halis u yahay madax bannaanida soomaaliya master jeeso ayaa sheegay in safarka umamaamu ay muqdisho ku imaanayso ay ka dhalan karto faragelin lagu sameeyo doorashada soomaaliya iyo in dib loo soo celiyo ganacsigii qaadkii ka imaan jiray dalkaasi kenya sidoo kale jeeso ayaa sheegay in safarka haweeneydaasi uu ku soo aaday xilli la sugayo jawaabta dacwadda badda ee soomaaliya iyo kenya ayna macquul tahay in wasiirka ay waddo heshiis arrintaasi ku saabsan waxa uu yidhi madaxweyne farmaajo wakhti badan ayaad ku soo fara adeegtay dacwadda badda fadlan ha isku dayin inaad heshiis hoose la gasho kenya waa sharaf dhac aad dalkeena u keenaysid waxaana kaa rajaynayaa inaad iska ilaaliso heshiisyadaasi qarsoodiga ah ayuu yidhi xildhibaan jeeso wasiirka arrimaha dibadda kenya ayaa lagu wadaa inay booqasho rasmi ah ku imaato magaalada muqdisho sida ay ilo wareedi lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta wasiirka arrimaha dibadda kenya ayaa la filayaa inay wadahadallo ku aadan xiriirka labada dal la yeelato madaxda dowladda federaalka kuwaasi oo si gaar ah diiradda loogu saari doono xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ila wareedyo ka tirsan fila soomaaliya oo warbaahinta u xaqiijiyey imaanshaha umamaamu ayaa sheegay in waxyaabaha looga hadli doono kulanka ay ka mid yihiin isu socodka shacabka labada dal xiriirka ganacsi iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dhowaan dib loo soo celiyey kenya ayaa si gaar ah isugu dayayso in dowladda soomaaliya ay ka dhaadhiciso inay dib u fasaxdo qaadka dalka ka imaan jiray oo muddo hakad ku jiray dhinaca kale madaxweynaha maamulka puntland mudane saciid cabdullaahi dani ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada puntland oo ka dhacay magaalada garowe shirka ayaa toddobaadkani looga hadlay amniga dugsiyada qur-aanka ee puntland xaaladda caabuqa 19 nabadaynta shiqaaqadii saax meygaagi iyo siyaasadda biyaha shirka golaha wasiirada waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda puntland mudane axmed cilmi karaash golaha wasiirada ayaa ka dooday dugsiyada qur-aanka lagu barto ee puntland iyadoo ugu dambayntii madaxweynaha dowladda puntland mudane saciid cabdullaahi dani uu guddi heer wasiiro ah u saaray dib u habeynta iyo horumarinta dugsiyada qur-aanka ee maamulkaasi puntland dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka